حقيقه دي وقول تاريخي ان خلافكم وحبوا هلايا وحبوا مهياجيو ان دور سنه خلاف ان استيت كا يو ان قبل كا كدح جري ان ما انت ميشان وناكسن ان سو قارنو الهي باكم معتن سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد ضمان ان برشيد قيبادة كالدوان قدوميها الدقمضة يا مامل كيسة سراكيشة أيضا كقيبادة كالدوان سلام الله عليكم. سلام كديب ما انت ما مالن آد يا آد نوغو وين وفرحات يا رين رين على سوكو بكر النوعة ومالن حقيقة دي على سوكو بكر قوشة يا وناقة إلهي سبحانه وتعالى نقارسيي وقت دير او هل كان ان كوتني هولا شقه او اها ان مامولدي هل كان كسي شقيناي يو دولت غوبلاد كجبلان ان ميدين تودا يو ودا شقين تودا ان كشقينيني او مانتا سي غول نوو سو دمااداي ان الهي با كوماتسن ان وحانو ماد الينايا ضمان مسؤولينتا هولا نغلا شقيي oo arrinkan inuu halkan ku soo dhamaado si guul ah naga shaqeeyay oo ugu horeeyay gudoomiyaha degmada Baar Dheere een xaqiiqadii aad iyo aad baan u mahadcelinayna. Sidoo kale si lamid ah waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha ciidanka qalabka sida militaryga iyo nabad sugidda iyo booliska oo ayagana een howl ah xagar la'aan ah ee naga qabtay hawshan in midnimadaani ay ku soo dhamaato. Xaqiiqadii waa guul taariikhi ah een khilaafku waxbu halaya waxa mahayajiyo een dhowr sano khilaaf een state ka iyo een gobolka ka dhax jiray in maanta meeshan wanaagsan aan soo gaarno ilaahay baa ku mahadsan subhanahu wa ta'ala. een bulshada reegado waa dad nidaam iyo wanaag jecel dowladnimada jecel waxa weeye een xaaladda inay halkan soo gaartana si siyaabaha kamid ay ku soo gaartay een haddana maanta guusheeday ayaan fadhinaa guud ahaan gobolka oo dhan een midnimadan iyo in state-ki dib u shaqeeyo maamulkiisi waa laga wada shaqeeyay meel fiican bay gabagabay wax marayaan. een bulshada reegada waxaan leeyahay waxa tiin dad wanaag iyo midnimada jecel in taa ayada aan ka wada shaqeyno. een waxaan rabaa inaan cadeeyo anoo ku hadlaayo een dowlad goboleedka Jubaland afkooda maamulka halkan ka shaqeynayay in aan u aqoonsanahay maamul rasmi ah oo dowlad goboleedka Jubaland een saacadan laga bilaabo si toos ah ula shaqeynayo. annagana waxaan ula shaqeyn doonaa si xagar la'aan ah si deegaankanaga uu u gaaro horumar iyo ma aragtay amniga oo boqolkiiba boqol la seefgareeyo. een kaalintanada koowaad iyo shaqadana koowaad waxay noqon doontaa ammaanka in een gobolkan si wanaagsan loo horumariyo khawaaritin laga adkaado een maamulada iyo degmooyinkana si wadajir ay u wada shaqeeyaan een midnimada laga shaqeeyo. een gobolka labaad oo aan rajaynayno in aan ka shaqeyno waxa weeye horumarinta deegaanka een sidii kor loogu soo qaadi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha bacdama een dhowrkii sano la soo dhaafay wada shaqeyn la'aanti ay ku lantay mashaariicdii gobolkan laga hirgelinayay. madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiiradana waxay ballanqaadeen gobolkan markii barnaamijka uu ka hirgelo in mashaariicdiisii uu lahaa dib loogu fasaxo si toosan ay uga shaqeeyaan. reegado waxaan rabaa inaan u dardaarmo in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ay ka shaqeeyaan ayna ka fogaadaan khilaafka iyo kala qaybsanaanta. waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeedo oo qaar ay xilal hayaan oo xildhibaano iyo sanatara ay ku jiraan qaarna ay yihiin siyaasiyiin horay xilal u soo qabtay oo haddana waxba haynin. waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan midnimada nabadgelyada iyo horumarka inay nagala shaqeeyaan inay nagala shaqeeyaan waxyaabaha positifka aysan nagala shaqeynin negative. waxaan rabaa